maanta waxaan doonayaa inaanu iftiiniyo ummadda arrin wasiirka cadaaladduna hore uga dhawaajiyey oo ku saabsanayd dadka qaar oo aaminsan ereyo soo noqnoqdo oo yidhaahda dadka dembiga gala gaar ahaan dilka waxaa lagu naaxiyaa xabsiyada, taasoo u muuqatay in lagu durayo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Horta dilka diinteenna islaamku horta dee saddex qodobay jidaysay: in la saamaxo, in diyo la qaatiyo, in la dilo. Marka horta dee xuquuq u leeyihin qofkii dilha geystay, waxa weeye wuxuu marayaa marxalad uu marayaa maxkamadaha kale hooseeya. Laakiin sidan dadku had iyo jeeraale ay caadaystaane qof ha loo dilo ama ha lala aaso, dee waxa weeye xuquuq baa lumaysa. Waxay ila tahay waxaan suurtagal ahayn in la yidhaahdo dee cid baa bixisa lacag inaan wax macquul ahayn. Waa meel lagu maydho, waa meel lagu raaxaysto, waa meel haddii lagu ciqaabi jiray dadka berigi hore, waa meel iminka dadka lagu soxo. Waxaanu doonaynaa qofka inuu bulshada kusoo noqdo isagoo caafimaad qaba, isagoo waxbartay, isagoo bulshadii uu ka tegay, isagoo dembiile ah uu ka tegay, isagoo wax ku soo kordhin karo farsamo bartay, inuu dib ugu soo noqdo.